بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام ولا ليال مركا ugu horeysa ilaahay baa mahad iska leh. ilaahaygi marka lanoo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa dikrulmowti, xasuusta geerida ayaanu ka soo hadlaynay. xasuusta geeridana waxay ka mid ahayd waxyaabaha qofka waddada hanuunka uu ku gaaro, dariiqul hidaaya ayaa waxaa ka mid ahayd dikrulmowti. marka waxaan ku soo dhex jirnay meydka qofka markuu dhinto iyo waxyaabaha la xiriira. qofkii markii la aaso iyo tacsiyadii ayaan ku soo dhex jirnay. qaybtan kalena waxaan kaga hadlaynaa tikraaru tacziya, tacsiyada in la soo celceliyo xukunkeeda muxuu yahay. waxaa kiraahiye ah tikraaru tacziya, tacsiyada in la soo celceliyo waa kiraahiyo waay. nasa calayhi waxaa caddeeyey inay kiraahiye tahay alxanafiyatu waalxanaabila, labada madhab ayaa caddaysay, xanafiyada iyo xanaabilada. wadalika lixusuuli algaradi min altacziya, waxaa la yidhaahdaa waxaa taasi qaradkii ujeeddadii laga lahaa tacsiyada waaye. walimaa fiihi min tajdiidi alxusni, waxaa loo diiday oy kiraahi u noqotay tacsiyada markii la guto oo in la celceliyo xusniga in dib loo cusboonaysiiyo. macnaha xusnigii iyo murugtii in dib loo cusboonaysiiyo ayay noqonaysaa. taasna waa kiraahiyo ay yidhaahdeen, taasna waa kiraahiyo ayay yidhaahdeen. marka tacsiyada taas waa xukunka tacsiyada. marka waxaan ogaanay qof muslima loo tacsiyeynaayo waan ka soo baxnay. tacsiyada qof gaala in loo tacsiyeeyo xukunkiisa maxay tahay? qof baa tacsiye gashay oo waana gaal, maxaa xukunkiisu yahay? yajuusu tacsiyatu lkaafiri bilmuslimi, waxaa bannaan qofka gaalka in loo tacsiyeeyo bilmuslimi, qofka muslimka ah inuu u tacsiyeeyo. wa bilkaafiri addimiyu, waxa waaye kaafirkana dimiga u tacsiyeeyo. waxa waaye taasi waxaa qaba dimigana waxa layahay qof aan gaal aan muslim ahayn oo laakiin muslimiinta ku dhex nool, dimiyaa la yidhahda. marka tacsiyatu lkaafiri, gaalka inuu tacsiyeeyo bilmuslimi u tacsiyeeyo. wa bilkaafiri gaalkana addimiyu, macnaha wa bikaafiri dhimiy, kaafirka oo qofka gaalka ah oo dhimiga ah. wa huwa madhabu jamhuuru alxanafiya waalmaalikiya waashaaficiya wa riwaayatun can axmedin. saddexda aymo waxay qabaan in maxaa waaye u tacsiyin karaan. riwaayo imaam axmed laga wariyeyna waxa waaye taas ay sheegaysaa. marka daliilkana sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana gulaamun yahuudiyun yakhdimu nabiy sala allahu calayh wasalama, waxaa jiray wiil oo yahuudi ah oo rasuulka u khaadima oo shaqaale oo u khidmeeya. fa marida, cunugii yahuudiga ahaa wuu xanuunsaday. fa ataahu nabiyu, nabiga ayaa u yimid sala allahu calayh wasalam, yacuuduhu asagoo booqanaaya. gaalkii ayuu cunugii yahuudiga gaalka ayuu soo booqday.
faqacada cinda ra'sihi rasuulka wuxuu fadhiistay cunugii sakaraadaya madaxiisa agtiisuu fadhiistay faqaala lahu rasuulka cunugii wuxuu ku dhahay aslim cunugyahow iska islaam fanadara ilaa abiihi aabbihiisii ayuu fiiriyey wa huwa cindahu asagoo aabbihiisa ag joogo aabbihiis ayuu fiiriyey faqaala lahu wuxuu ku yidhi faqaala aabbihii waaye lahu cunuga wuxuu ku yidhi atic abalqaasim atic oo warkiisa yaal fa aslama cunugii waa islaamay fa kharaja annabiyu nabiga ayaa ka soo baxay sala allahu calayhi wasalama wa huwa yaquulu asagoo dhahaaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar alxamdu lilaahi ilaahay baa mahad iska leh alladii ilaahigii anqadahu cunugan ka badbaadiyey min annaari naarta ka badbaadiyey marka riwaayo kale waxay caddaynaysaa abiis ayuu fiiriyey asagoo la tashanaayo u ishaaray asagoo la tashanaayo ninkiina wuxuu ri atic abilqaasim wuu islaamay naftiina waa daysay markaasaa rasuulka sal alla alay wasalam aad buu ugu farxay markaasaa rasuulku u dhahay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar ilaahigii naarta ka badbaadiyey ayaa mahad iska leh wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanaya maxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalama caada yahuudiyan nin yahuudi ayuu soo booqday rasuulka wa huwa yahuudigaasana kaafirun gaal buu ahaa fadalla taas marka waxay ku tusaysaa calaa jawaazi tacziyati alkaafiri in ay bannaan tahay qofka gaalka ah in loo tacsiyeeyo ayay ku tusaysaa marka rasuulka ninkan markuu soo booqanayo booqashada iyo tacsiyada waa wax isla socda maxaan ku rahda qofka tacsiyada iyo booqashada waa isla socdaan qaybtan kalena man aladii yucazi waa ayo midka tacsiyeynaayo waxaad fiirinaynaa marka yustaxabbu waxaa la sunneeyaa waxaa sunno ah an yucazaa jamiicu aqaarabi ilmeyti in loo tacsiyeeyo qofkaasi dhintay aqaaribtiisii qaraabadiisa oo dhan in loo tacsiyeeyo waa sunno ahlulkibaari weliba dadka waaweyn laga bilaabo waasigaari kuwa yaryar lagu xijisiiyo alrijaal ragga laga bilaabo waannisaa haweenka lagu xijisiiyo ilaa an takuuna almar'atu shaabba ilaa ay gabadhaasi oo loo tacsiyeynayo oo dadka loo tacsiyeynayo ka mid ah gabar dhalinyaro ah inay tahay maahane falaa yucaziiha ilaa maxaarimuhaa uma tacsiyeynayaan ilaa maxaarimteedii unbaa u tacsiyeynaya kuwa aan nikaaxa u qaban karin maxaarimteedii unbaa u tacsiyeynaya wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca afarta madhabood ayaa isku waafaqsan xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladaba kow marka adiladooda sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalama cumuumi qowlihi sala allahu aleyh wasalam waxaa daliil u ah rasuulka sala allahu aleyh wasalama qowlkiisii guud ahaan caam ahaan oo rasuulkanuu yidhi maa min mu'minin qof mu'mina ma jiro yucazi akhaahu walaalkiisa u tacsiyeynaya bimusiibatin musiibo ku dhacday darteed ugu tacsiyeynaya ilaa kasaahu llaahu ilaahay qofkaasi wuxuu u marashaynayaa caza wajalla min xulali alkaraamati yowma alqiyaama maalinta qiyaama waxa waaye karaamadii biladii karaamada ayaa loo xirayaa taas waa daliilka koowaad daliilka labaad laa tucaza ashaabatu likhawfi fitan laa tucaza looma tacsiyeynayo ashaabatu gabadha dhalinyarada ah waxa waaye looma tacsiyeynayo maxaa dhacay likhawfi alfitna ayadoo fitno laga baqaayo darteedii fitno inay dhacdo ayadoo laga baqaayo darteedii looma tacsiyeynayo qaybta kale maa yuqaalu fi tacziya qofka laga dhintay markii loo tacsiyeynayo maxaa la dhahayaa waxaa la yidhaahdaa laysa fi tacziyati alfaadun makhsuusa waxa waaye tacsiyadu ma leh ereyo khaas ah ma leh wa cibaaraatun mucayana
cibaarooyin ama eray bixin oo mucayana ma leh bal yucazi almuslimu akhaahu bal waxaa la rabaa qofka muslimka walaalkiisa inuu u tacsiyeeyo bima tayasara min cibaaraatin xasana wax kasta oo u fududaada erayada wan wanaagsan waxay tuxaqiqu lmaqsuuda qasadkii laga lahaa tacsiyada xaqiijinaysa waxyaabaha wax khaasa ma leh wax oo munaasab u ah oo qofkaasi loo tacsiyeynayo oo waxa waaye xaqiijinaysa tacsiyada waxaa kaloo la yidhaahdaa waqtu tacziya waqtiga la tacsiyeynayo waa goorma dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo cilmiga shareecada ku takhasusay way ku kala aragti duwanaadeen fii aakhiri waqti tacziya tacsiyada waqtigeeda ugu dambeeya waa goorma ayay isku khilaafeen ilan bidaayadeeda waa la yaqaanaa qofka markii laga dhinto waxa waaye tacsiyada meeshaasay ka bilaabataa laakiin xaggay ku eg tahay isku aragtida waa laga noqon waaye waa lagu aragti duwanaaday waxaa lagu soo koobay laba qowl ayaa ugu muhiimsan qowlka koowaad waqtu tacziya waqtiga la tacsiyanayo min xiina almowtu ilaa xiina dafn waxa waaye qaar waxay yidhaahdeen markuu qofka uu dhinto yaa tacsiyada bilaabanaysa waxa waaye ilaa xiina dafni ilaa laga aasaayo wa bacda dafni markii la aaso kadibna ilaa 3 ayaamin 3 maalmood ayaa loo tacsiyeynayaa wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca qowlka koowaad 4 madhabood ayaa isku waafaqsan xanafiyada maalikiyada shaaficiyada iyo xanaabiladaba wadalika lilaati waxaan soo socda dartooda awalan lianna almaqsuuda bitacziyati qasadka laga rabo tacsiyada iyo walxikmati minha xikmadda laga rabo waxa waaye taskiinu qalbi saa'ibi qalbi lmusaabi qofka musaabka oo la asiibay oo laga dhintay qalbigiisa in la dejiyo oo min ahli lmeyiti dadka meydkaasi dhintay dadkiisii iyo wa tasliyatihi in la sabarsiiyo waalghaalibu sida haalibkana anna qalbu lmusaab qofka la asiibay oo laga dhintay qalbigiisii oo minhum ayaga ka mid ah yaskunu wuu degayaa wayahda uu degayaa bacda 3 3 maalmood kadib qalbigu waa u degayaa falaa yujadidu lahu alxusnu bitacziya maadaama 3 maalmood kadib qalbigiis uu sii degay 3 maalmood kadib lama tacsiyeynayo falaa yujadadu lama cusboonaysiinayo lahu meydka macnaha ahlulmeydka dadka laga dhintay alxusna bitacziya xusni iyo murugo oo tacsiyada la xiriirta inaan marka looma cusboonaysiinayo qaybta labaad liannaha waa yahay muddatu ixdaadi almutlaq waxa waaye liannaha qowlka labaad waxay dhaheen macnaha waqtiga la tacsiyanayo goormay ku eg tahay waaye maxaan ku idhahdaa liannaha muddatu ixdaadi almutlaqa haweeneyda la furay intay ciddi tirsanaysa ayaa tacsiya soconaysaa faqad adana shaarica ilaahayga sharciga dejiyey sharciga wuxuu ogolaaday uu fasaxay fi lixdaadi fi 3 waxa waaye inay 3 ixdaad ay sameeyaan oo ay basaarsaystaan ehelka rasuulka sal allahu alيh wasalam wuxuu yidhi laa yaxilu liimra'atin haweeney xalaal umaaha tu'minu billahi walyowmi alaakhiri ilaahay rumaysan oo aakhirada rumaysan an tuxidda inay maxaan ku rahdaa asay saarato mise maxaan ku rahdaa min meyiti fowqa 3 ayaamin 3 maalmood wax ka badan ilaa calaa zawjiha ninkeeda ma ahane 4 ashhurin wa 10 4 bilood iyo 10 maalmood ayay ninkeedii u asay saaranaysaa laakiin haweenka kale qaraabada 3 maalmood wax ka badan looma ogola alqowl الثاني أن التعزية ليس لآخرها وقت محدود wixii hore waa qowlkii hore unbay iskula jireen adiladooda tii koowaad iyo tii labaad kale ahayd oo maxay tahay adilada tii hore maqsuudka tacsiyada inay ay tahay 3 maalinta uu dhinto markii la aaso ilaa 3 maalmood waxa waaye tacsiyadu waa saas qowlka labaadna
أن التعزية ليس لآخرها وقت محدود تعزية oo qofka laga dhintay in loo tacziyeeyo waqtiga ugu dambeeya meel kuma xadidna wa huwa wajhu lishaaficiya waj laga soo guuriyey shaaficiyada wa qowlu bacdu alxanaabila xanaabilada qaarna saasay la qabaan wa huwa qowlu ibnu taymiyana saas ayuu la qabaa iyo culimo kaleba wadalika lilaati middan soo socoto awalan lianna almaqsuuda bitacziya adducaa waxay yidhaahdeen xuduud male tacziyada waxa waaye maqsuudka ujeeddada tacziyadu waa duco iyo allabari waayahay duco iyo allabari waayo walxamlu cala asabri iyo qofka in lagu xambaaro oo lagu waxa waaye lagu qalqaaliyo loogu duceeyo sabr wannahyu can iljazaci waxa waaye jazaci alaacalka iyo argagaxana in laga reebo iyo wa taqwiyatu lmusaa'ibi waxa waaye musaabka qofka la asiibay in la xoojiyo calaa taxamuli hadihi almusiiba musiibadaas inuu u dulqaato wa ixtisaabi alajri inuu ajar hubsado intaasa tacziyada loogu talagalay maxaa qasadka tacziyada waa duco iyo qofkaasi laga dhintay in lagu xambaaro sabar waxa waaye in laga reebo jazaca waxa waaye qofkaasi in lagu xambaaro musiibadaasi siduu ugu dulqaadan lahaa ajarka uu ka helaayana ilaahay agtiisa uu ka xisaabsado intaasaa loogu talagalay wadalika yaxsulu maca tuuli zamaani marka taas waxay imaanaysaa zamanka oo dhan weligeeda way socon kartaa ilaa an tunsa almusiiba ilaa masiibada ay maxaankurada laga hilmaamo daliilka labaad liannahu laa daliila calaa taxdiidi aakhiri waqti litacziya daliil cad looma haayay dheheen in waqtiga tacziyada waqtigaasay ku eg tahay daliil cad looma haayo mar haddaan daliil cad loo haynina nihaayada ugu dambaysa waxa waaye gebagabadeedii waqti male marka macnaha gebagabadeedi waqti male qaybta kale aljuluusu litacziya tacziyada in loo fadhiisto oo loo maxaanku rahdaa meesha dadkii laga dhintay oo loo fadhiisto teendho loo taago oo kuraas la dhigo oo la fadhiisto maxay tahay xukunkeedii ikhtalafa ahlulcilmi dadka cilmiga shareecada ku takhasusay waxay ku kala aragti duwanaadeen waayahay fii xukmi aljuluusi macnaha xukunka ay leedahay in loo fadhiisto litacziya calaa qowlayni laba qowl ayay qabaan qowlka koowaad laa yushracu aljuluusu litacziya looma jidaynin in layska fadhiyo oo dadka laga dhintay la dul dego oo lala fadhiisto oo lala joogo lama jidaynin ay dheheen wa hada madhabu shaaficiya waalxanaabila madhabka shaaficiyadii xanaabila isku raacsan iyo wa qowlun cinda alxanafiya qowl laga soo guuriyey xanafiyada agtooda maxaanku rahda ay qabaan iyo culimo kalena way ku raaceen wadalika liaati sidaas soo socoto awalan lianna dalika muxdathun wa bidcatun macnaha in waxawaaye qofkaasi laga dhintay oo la dul dego teendho laga dhisto oo meesha lala joogo waa muxdath waay wax la ogaa ma aha waa bidco waay wax sharciga maxaanku rahdaa meel looga haayo male ay dheheen walaysa min hadyi nabiy sal allahu alayh wasalama nabiga hadyigiisana ka mid maaha dheheen sala allahu calayh waalihi wasalam iyo wa asxaabihi radia allahu canhum taas waa daliilka ko daliilka labaad waayo liannahu yujadidu alxusn in qofka laga dhintay la dul dekanaado waxa waaye lala joogo waxa waaye waxay cusboonaysiinaysaa xusniga iyo murigta wayukafu almucazi waxa waaye wayukallifu almucaza qofka loo tacziyeynayana waa la kalifayaa ilaadada dul dekane qowlka labaadna waxa waaye qowlkii kood waa intaas waaye lama jidaynin baa lidhi qowlka labaadna yajuusu aljuluus waxaa bannaan in loo fadhiisto lilcazaa'i dadka tacziyeynaya inay fadhiistaan madhabu alxanafiyati waalmaalikiyati waxaa waaye labadaas aymo xanafiyadii maalikiyada waxay qabaan in qofka laga dhintay in meesha la dul dego wa riwaayatu can axmedin riwaayo imaam axmed laga wariyey ibnu xajarna saas ayuu doortay culimo kalena ay ku raaceen adiladana waxa waaye waxaa u daliila sunnada rasuulka sal allahu alayh wasalama umuna caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri lama jaaa annabiyu nabiga markuu yimi sal allahu calayh wasalama qatlu ibnu xaaritha
وحوا إنه الحارث الدلكيسي يو جعفر وحوا إنه الحارث هو زيد إنه الحارث الدلكيسي مركو دعي وجعفر ابن أبي طالب مركو الدلكيسي دعي وابن الرواح صدح راس اللي مشهد مركي الحقيقي جلس رسولك وفريستي يعرف فيه الحزن ويعرف فيه وسوى تعرفنا الحزن مرق أسوى موجناي وأنا أنظر أنا وانفيرناي من سائر الباب ذكر أيان كفير شق الباب الجحجحان أوستسان كفير جري فأتاه رجل من أي إيماناي فقال وحو دهاي إن النساء جعفر ننكي جعفر ابن أبي طالب هوينكيسي وايهاي وذكر وحواي وحو الشيغي معناه وحواي وذكر وحو كورمي بكاءهن إني آد ugu murugsan yihiin oo ay aad u jeclaayeen dhimashadiisa ay ka murugsan yihiin oo oynayaan fa amarahu rasuulka wuxuu amray an yanhaahunna oo hinta inay ka joojiyaan barordiiqdaba fadahaba uu baxay ثم أتاه ويمد الثانية مرة لم يطعنه لم يطيعه ميسا أطيعنا وركي سمية فقال وحير إنهن هوانكي وحواي أنهن وحواي وقرب فأتاه الثالثة مرسد حد أيمد وقال وحير والله لقد غلبنا يا رسول الله رسولك إلهي وين قال النغذين معناها آد بأوينا يوم وجه الدلالة مرك ماشي لقد اللساناي يدل الحديث حديث كوحنا تصي على جواز الجلوس للعزاء وهو إني بنانتهاي ذاتك لو تعزينا إن لو فديسته وثانيا دليل كلابات أو بنانتهاي ليهاي ماشي على دول ديكرا من آثار لسوق ريواي عائشة أيها لقوري زوج النبي صلى الله عليه وسلم حاسكي أم المؤمنين أنها كانت وحيهد إذا ماتت الميت ميت هدو دنتو من أهلها أهل كذا هدو قف كدنتو أو فاجتمع لذلك النساء وحوانك يسكو إيماناي ثم ويفرقنا إلى أهلها وخاصتها ثم تفرقنا وحي تفرقايا إلا أهلها وخاصتها معناها وحواي دتك هوانك ماشي اسكو إيماناي والاسكو تعسييناي وانا للجوغاي ثانيا لدفع الحزن حزنك إن لغد دفاعه عن المعزة دتك هدي على لجوين مروكتي أي قصة عصبورانسة وعدم إنعابهم وعدم إتعابهم معنا إن سندال تاسنا وامت متى صدحت لأن التعزية السنة تعزية والسنة واستقبال معزين دتك معزين تلي قابلتان كذا بالجلوس للعزاء مما يعين على أداء السنة تاس السنة ذي بقى عندك قصير ليسا دتك وحواي إن دتك لو تعزيم وسنة دتك معزين تلي إلا قابله بالجلوس لو قابله وحواي للعزاء مما يعين على أداء السنة وحيابها السنة داسي عدينا أيوة وحاي قفك وحواي السنة هدين لقودنا وحي لغو قاراينا سنة نقنا يا مرك وحي لغو قاراينا سنة نقنا قيبتك لنا صنع الطعام لأهل الميت قفك لقد انتي إن راشين لو سمايو أيضا محيتها يسنو وحا لو سنايا للجيراني دادك ننكاسي دنتي قفكاسي دنتي دادكاسي لقد انتي جيرانكيسي وحا لو سنايا أهل الميت ولأقاربه وهي تهيئة طعام إني الدياريان أيا السنة وهي يشيعهم يومهم وليلهم habeenkoodii maalintooda dad ma shidan karaane waxna ma karsan karaane in loo diyaariyo guriyaha loogu soo diyaariyo raashin karsan loo keeno waayahay si oo loogu sogootiyo habeenkoodii maalintooda وهذا باتفاق المذاهب الفقه الأربعة أفرت مذهبات أيا اسكو وافقسن وهي حنفية إيا مالكية إيا شافعية إيا حنابلة الدلالة مركة أولا سنة الرسول كمركة فيرنا حديث لغوري عبد الله بن جعفر قال وحي لما جاء مركو يمد نعي جعفر أبيس جعفر خبر كي جيري مركو يمد قال رسولك إلهي وحي صلى الله عليه وسلم اصنعوا لآل جعفر غير جعفر أسمايا طعاما راشن فقد أتاهم ما يشغلهم
waxaa u yimid oo ku imaaday wax mashquuliya oo inay wax karsadaan ma awoodi karaane wax mashquuliya imaaday raashin u sameeya waayahay ow amrun yashquluhum arin mashquuliya ayaa ku dhacaye raashin u sameeya isnacuu liaali jacfara waa liaali jacfarin طacaaman kaas waa mid daliilka labaad liinshigaalihim bilxusni fi hadihi almudda maxaa yeele waqtigaasi waxay ku mashquulsan yihiin waxa waaye xusniga iyo murug ay ku mashquulsan yihiin taasna waxa waaye waxyaabaha tacsiyada oo la xiriiro waaye macnaha qofka markii laga dhinto in loo sameeyo dadkii laga dhintay raashin bisil in loo keeno qaybta labaad suncu ahli lbeyti alطacaamu linnaasi waxa waaye ahlulbeytka ahlulmeyidka dadka meydka dadka qofka dhintay dadkiisii in loo sameeyo طacaam dadka u imaanaya raashin in loo sameeyo xukunkeeda muxuu yahay waayahay suncu ahlulmeyiti samaynta ahlulmeyidka inay sameeyaan alطacaamu linnaasi bidca ma la ogolo waay macnaa dadkaasi ina ayaga la kabo oo wax loo sameeyo wax loo keeno dab inay galaan oo la mashquuliyo lama rabo muruga haysata in ayaga wax loo qabto wa hada madhabu alxanafiyati washaaficiya madhabka xanafiyada iyo shaaficiyada waxay qabaan dadka laga dhintay inay dadka u imaanayaan raashiin u kariyaan oo wax u diyaariyaan waxa waaye sunno ma aha mana macnaha wax la jideeyeyna ma aha xanafiyadii shaaficiyada ayaa qaba iyo maalikiyada qaar ka midna way ku raacsan yihiin ibnu taymiyana wuu ku raacay iyo culimo kaleba adilada marka sunnada rasuulka markaa fiirino cabdullaahi ibnu jacfar allah ka raadi noqday qaala wuxuu yidhi lamaa jaa'a nacaya jacfar aabihiisa waaye khabarkii geerida markuu yimid qaala rasuulka ilahi wuxuu sal allahu alay wasalam xadiiska hadda aan soo marna waay isnacuu liaali jacfarin طacaaman faqad ataahum maa yushqiluhum aw amrun yushqiluhum raashin ha loo sameeya wajhu dalaalada marka meesha laga daliilsanayo maxay tahay ana fii sunci ahli lmeyiti طacaama linnaasi mukhaalifun lisunna macnaa sunnada waxay ahayd dadka laga dhintay in raashin loo sameeyo ama raashin samaysan loo keeno waxa waaye inay ayaga raashin sameeyaan oo dadkii ay raashin u sameeyaanna sunnadii ay ka soo horjeedaa waay lianna annaasa ma'muuruuna waxa waaye dadka waa la amray bian yasnacuu liahli lmeyiti طacaaman dadka meydka laga dhintay inay raashin u sameeyaan ayaa la amray fakhaalafuu dalika sunnadii bay khilaafeen waayahay waqalafuu sancatan alطacaami ligayrihim marka wakalifuuhum waxay ku kalifeen suncata طacaami raashin inay sameeyaan ligayrihim dadkii wax loo samayn lahaa in raashin ay sameeyaan bay ku kalifeen taasna lama ogola qaybta labaad lianna fiihi ziyaadatun calaa musiibatihim macnaha dadkii laga dhintay ayagaa musiibo ku dhacday haddana inay raashin iyo qarash ay galaan waxa waaye musiibadoodiiyaa loo sii ziyaadinayaa musiibadoodii ayaa musiibo loogu daraya ziyaadatun calaa musiibatihim ziyaado oo maxaa waaye musiibadooda loo ziyaadinaya noqonaysaa culays kale lagu daro thaalithan lianna fiihi shuqlan lahum ilaa shuqlihim macnaha waxaa loo diiday waxa waaye taasi inay dadka raashin u sameeyaan shuqlan lahum mashquul lagu soo ziyaadiyi waaye ilaa shuqlihim mashquulkoodii kale qaybta afraad liannahu tashabahu bisunci ahli ljaahiliya waxay u ekaanaysaa dadka ahluljaahiliga la yihahdo islaam la-aanta ah waxa waaye dabeecadooda iyo dhaqankooda ayaa saas ah qaybta kalena tacriifu zakaati zakada in la tacriifiyo tacriifu zakaat macnaha zakada in la tacriifiyo maxaa laga wadaa zakada iyo meeshaasi maxaa isku galay waan arki doonaa waxa waaye zakada luuqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa waxa waaye alطahaaratu waannamaa طahaare iyo namaa waaye wazakaatu aslan hiya tacabudu lilahi tacaala ilaahay baa lagu caabudayaa biikhraaji juz-in min waajibin sharcan in la bixiyo qayb oo waajib oo sharciga ogolaaday oo fii maalin mucayan liطaa'ifatin daa'ifo mucayana la siinaayo ow jihatin maqsuusa jiha maqsuusa ah waxa waaye la siinaayo waayo marka waxyaabaha la xiriira maxaa yeelay waxay isku xigaan qofkii waa dhintay waxa waaye sheekadiisi iyo meydkii iyo wixii waan ka soo baxnay zakada iyo meeshaan aan ka galaynana casharada cusub
ayaanu ku qaadanaynaa. qaybtaan halkaan ayaan ku joojinaynaa. ilaahay ha nagu anfaco. hada wabillahi tawfiiq. wallahu calaa maa aquulu wakiil. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.